kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dhabka hadal qaybtan waxaanu ku eegaynaa dalka Ethiopia dawladda Ethiopia ayaa horay waxa ay u shaacisay in qurba joogta u dhalatay dalkaasi ay dib ugu soo laabtaan dalka Ethiopia iyada oo loo sameynayo qiimo dhimis iyo adeegyo dheeraad ah oo dhanka safarada ah tanina waxa ay ka dambeysay kadib markii cadaadis dhanka reer galbeedka uga yimaaday dawladda Ethiopia isla markaana wadamada reer galbeedka ay ugu baaqeen muwaadiniintooda in ay si degdeg ah uga baxaan dalka Ethiopia maadaama colaado ay ka jiraan dawladda Ethiopia oo arintaasi ka jawaabaysa ayaa waxa ay bilowday hashtag ama codsi loo dirayo qurba joogta Ethiopia u dhashay ee dalalka reer galbeedka ku maqnaa kuwaasi oo lagu baaqay in ay dib dalka ugu soo laabtaan qorshuhuna waxa uu ahaa marka la gaaro bisha ee hadda lagu jiro ee 4-ta ee Janaayo sanadka cusub 2022-ka in 1 million oo Ethiopian oo qurba jooga ay dib dalka Ethiopia ugu laabtaan haddaba xiisad ayaa arintaasi ka jirta wararka qaar waxay sheegayaan in axmaaladii ay qaybo ka mid ah ku laabteen dalkaasi Ethiopia oo iyagu ay u badan yihiin dadka hadda laabtay haddaba maxaa ka hirgelay qorshahaasi dawladda ay waday ee reer galbeedka looga soo horjeday ilaa iyo hadda sidee wuxuu socdaa maxay tahay xiisadda u dhaxaysa oormada iyo axmaarada ee ka jirta magaalada Addis-Abeba ee xarunta dalka Ethiopia jaamac ayaa dhinacayga bidix fadhiya jaamacow soo dhow adoo Ethiopia waa kan ugu dawladdu ay ku baaqday in 1 milyan bisha markii la gaaro oo Ethiopian qurba joogay dalka dib ugu soo laabtaan maxaa ka hirgelay arintii بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا غدهم امه الصوماليين ميل كاستاي جوغان وخا الله السلام الله عليكم ان ارتا ديو وهادلكاسي و هو اسكا اها مارتي ان جيما تورشو iyo wax iska celin buu aha mooyaan 1 milyan oo ethiopian inaysan in hadalka abi ku soo noqonaynin cid waliba maartay waa dareemaysay waana ogeyd ان dadka ethiopian kuuna waa run soomaalida waxay kaga fiican yihiin baajiro way ka wadarisan yihiin oo waa dad wadaniyada iyo maartay jiritaanka Ethiopia wax badan uu ku weyn yahay weeyaan oo sida maartay ma aha soomaalida oo kale waxoodu inta badan laab la kac ma aha hadana waxa kaga sii weyn wax kaga sii weyn baajiro waxa soo dhan waa shilinka lacagta laba dhihin inta aad joogtaan dawladda mas'uuliyadiina qaadaysa laba dhihin diyaarad walaal idin ka soo bixinaya qiimo dhimis 100% soo doon ah yaa la idin sameynayaa baa leeyahay iyo adeegyo kale iyo iyo juice ma haas ah ma adeeg kale marka uu batay la soo dhaweeyo oo loo sabciyo weeyaan iyo maxaan ku yiraahdaa waxyaalo noocaas ah inkii Ethiopian kuna xitaa haduu madaxweyne noqdo ba sacabka wuxuu ka jecel yahay shilinka iyo waxaan ku yiraahdaa hayto soo iska feer qaban buu iska soconay marka een say dooniba ha noqoto horta wali waa lagu guda jiraa een maaragtay to soo dhaweynta iyo sugitaankii een qurba joogta labadaba waa lagu jiraa laakiin ilaahay waxba kama aabaynin sida ay u muuqato een 1 milyan buu dalbaday umalayn maayo wax kun ka badan hadayba kun tagto yuu maaragtay yuu nasiib leeyahay oo inta maaragtay kun ka la warwareejiyo oo inta kaamaradaha loo badiyo een kolba maaragtay basas la saaro iyagaana uga kharash yar een kaamaradana hadee intii uu soo gudbin lahayd unbay soo gudbinaysa hadda 10 qof haday tagto milyankii way yimaadeen baa la dhihi oo Ethiopia waxaadu waa iska caadi marka muhiimadda waxa ay tahay in wali la sugayo qurba joogti ay soo bilowdeen qaybo kamida een soona dhamaadeen ila hadda waa soo bilowdeen waana soo dhamaadeen qaabku wuxuu socday ilaa hadda maxaa lagu qiyaasi karaa ma si dardar ah oo waxa weeye qurba joog badan ay imaanayaan ba mise waa si teel-teel ah oo 213 iyo 20 waxna caasay imaanayaan een marka xaqiiqda laga hadlo horta Ethiopia wax la wada leeyahay ma aha dad ba Ethiopianimada iska leh dadna marti bay ku yihiin dadna magan bay u yihiin dadna milkiyad bay ku yihiin dadna maxaan ku leeyahay waa dadka lagu gumaysto marka dadkii iska lahaa wax uun baa ka tagay meesha yaa ku waa amxaarada dadkii axmaarada ahaa ee magacan lahaa iyagoo socda yay tageen sidii la filayay ama la rajaynayayse umayna tagin okay waxa loo sameeyay marka maamus iyo soo dhaweyn magaaladii Addis-Abeba ahayd ee dalka Ethiopia ka dhaxaysay ee garoonkeeda Bole International Airport uu qorshuhu ahaa in maaragtay to qurba joogta ka soo degaysa qaab Ethiopianima loo soo dhaweeyo maadaama qaabka loogu wacay uu qaab Ethiopianima ahaa ma dhicin
حمارو على ماذا دي بيتلاتي سوور هذا دي تدرس إيو تودرس إيو مليلخ إيو حيلا سلاسة إيو كو إنتي ديجيعب إيو محنكو ده هذايتو دلاء إيو إن محنكو ديكتاتر شري يسوور هذا دي سفتين وبقرر هذا ندي إلهي نوس ودربي إلى هذين كو إعلاميا بين الرمان دي كسر ويان يقو أدون أه سو هذا كره كو يوحي مركز سود ده هي حمارين نقدين oo ha ila way isku xidhan yihiin moogtahay jaaliyadii axmaarada way sababreen waxa la yiraahdo waxa soo kacaysa maanta dheer baasba soo kacaysa oo haya soo duuleysa intaas oo kasoo baxday 7 qof baa oo haya kasoo baxday 7 qof waa jaaliyada axmaarada soo sagootiday xagga sawiraha lagaga qaadaya intaas oo saacway soo degayaan axmaara kala soo dhaweysay markuu kasoo deeyo garoonka jilbuhu dhulka dhiganaya banka sawirkii mililix iyo tawadaros oo maalo tatimihiisa waxa lagu celinayay gondar oo xagala ingiriiska qaatay baa leeyay ingiriiska caayriyay Soomaaliga ma ingiriiska to qaado meel dhigtay ma qaadna waxa ku falahay ha marka ma timin 100 dhowr sano ka hor iyo ahayd adoo 1800 yahay diba ahayd barmaan ma mooj marka meel lagu yaleen meel baa lagu hayo timihiisa lagu wado ma jawaan lagu wado yalla keenay wala qaaday gonda yalla geeyay loo si qaaday ha war badan baa soo tiray marka calankii ahmarada iyo sawiradii maxaan ku yiraahday to dambiilayaasha yaa lagu soo dhaweeyay jilbuhu u dhiganaya marka uu u rukuucay sawirkii uu saas hadda midna uu wataa ugu oo waxa kale imaad waxa uu kale yimid jilbuhu soo dhaweeyayna waa saas uu isku leeyahay arintii waxa ka cadhooday marka qoomiyadii kale Ethiopia arintaa waxa ka sii horeeyay xisad kale oo maareeyta ilaahay hadda taagan oo meel xun maraysa yow dhaxaysa xisada marka hormadii waxa u dhaxaysa ahmarada si gaar ah muhiimadu waxa weeye marka tan marka horta aan ka dhamaado maxaa ku dhahay soo dhaweyntii dad badan oo Ethiopian oo kolkii hore haminayay inay ka jawaabaan baaqi raisul wasaaraha oo ay maaragtay tii yimaadaan ya markay arkeen qaabka wax u socdaan iyo sawirka maxaa ku dhahay calankii baradii saddexdeed lid lahayd mar saddexdeed loo airport-ka la taagan yahay iyo sawirkii ninkii xamrana ama tidacimaha loo tidcay oo la taagan yahay markay arkeen noolba tikilku uu kansala walaa tii suuliy ma soconne ma meel baan soo dhigay anuu haa sawirka maray xaligu soo dhaweyn mahay marka waa mid muujinaysa fashilka hoggaanka dalka Ethiopia soo fashilmay iyo sida qoomiyad gaar ah qoomiyadihi kale Ethiopia ay uga fadhilan tahay ee ay uga sareeyso ee mar walba iyadu ay u muujinayso dareenka nooca sareynta ku dhisan ee ay qoomiyadaha kale Itoobiyaanka ay u muujinayso ee haddana raisul wasaarihii dalku uu maaragtay to sida samcan wadaacan uu ku yahay ee aanu ka xishoonaynin umadihii kale ee aanu tix gelinaynin dareenka dadkii kale ee meesha la deganaa dadkan ee uu ku qanacsan yahay waxay ugu taliyaan isagu inuu ku socdo dadka kale Itoobiyaanka aanay ku socdaan waa masiibo mucjiso baa ka dhacday meeshii nimankii hore ma aha buraashad baa biyo ugu galeen nin hayin ah marka muhiimadda waxay tahay in waxa aan inaba hal leekaate caadi ahayn ay meesha ka jiraan arintii Abi Ahmed iyo u baaqay umadaha uu ugu baaqay waxa weeyaan inay dib ugu soo noqdaan dalkooda asaga fashiliyay ahmaarana sabab u ah isaga yaa fashiliyay dadka magaalooyinka Addis Ababa jooga marka inta airport-ka la geeyo hal soo kaxeeyaan leey si ila moogta marka wax iska dhicinaysa wax badan ba ka soo roobahay si aad ugu basato da qasab weeyaan sababtoo ah wixii isaga fashiliyay iyo amxaaro wata jamcu bildiyanka Soomaaliya maan looyay waxaan arkayay dad ka dega garoonka Wiilwaal oo leeyahay qurbujoog ka jawaabaysa baaqi raisul wasaaraha oo gaaray magaalada Jigjiga haye qurbujoog noocay baad tahay deegaan Soomaaliya yow nin Nairobi ka tagay ya tagay baa leeyahay xasa waxa soo dhaweeyay dawladda deegaanka Soomaalida oo warbaahintina waxay ku sheegtay inuu yahay in maxaan ku leeyahay mujaahid kasoo jawaabay baaqi raisul wasaaraha oo qofkii Nairobi ma qoba joogba hadde ma sheekada ma hadde qofka hadda Nairobi jooga Addis Ababa qurba miyey u tahay horta dad baa lahayd waa qurbo yaa wixii ka maqan ba deegaanka hadda hadii uu joogo Hargeysa waa qurbo joog haddu shilaab joogana waa qaran joog walaal
qofka waxa weey Itoobiya iyo deegaanka Soomaalidu waa kala labo aad iyo aad oo kaasa deegaanka Soomaalidu Itoobiya ma aha wixii kale ee waa gooni laakiin deegaanka Soomaalidu Itoobiya ma aha waa dhul la haysto ninkii marka taga ee Addis Ababa ninkii jigjigeynta ka taga ninkii intuu Addis Ababa ka yimid jigjigeey yimaada haday Nairobi qurbo u tahay Addis Ababa noo qurbo weey marka dadkii jijiyatay ma kamidaan qurbajood loo soo dhoweynay arso ah hadama nin balagu yiri meeshan ma qa arurtiisa soo fiirinay $30 uu xishay miya mooj nin ba tagay balagu yiri dawladduna warbaahinta ka sheegtay oo waxay tiri in jahid kamida dadkii qurbajoogta ahaa ee baaqir wasaaraha oo baaqir ra'iisul wasaaraha ka soo jawaabay ya marka dadka dhisayo joogana jijiga ha tagaan ka jawaabaan baaqir ra'iisul wasaaraha say qurbajoog noqdaan miswebiin hadoo yihiin balaga waa qurbajoog Soomaa mar hadii ma uu soo joogin jigjiga wixii deegaanka Soomaalida ilaa dadka ka baxsan waa qurba waay marka haday Nairobi qurbanta ay isaba waa qurba jigjiga taa la soo dhigay hadda aan balleeyay waatay maxay taa xishada u dhaxaysa oromada iyo xamaarada oromada iyo xamaarada dhawaan een waxa la sameeyay een xogaa maartay talaabooyin waxa laga qabanayo ama lagu maartay yar qurxinaya dareenka dadka oromada jaamacadda magaalada Addis Ababa waxa la loo bixinaya finfinne oo magaca rasmi ah ee magaalada Addis Ababa ay lahayd koor intay Abasiiniyanku qabsanin markii magacaasi waa lagu dhajiyay soo waxa marka oromada wadatay oromada wadatay qiyaasta haweenayda ka ah magaalada Addis Ababa maayarka ayaa wadatay meel baaga oo waxa jiray iyadana loo bixiyay fanaankii dhintay ee Hajaalu Hundisa leeyahay meelaha dalxiiska meelaha goobaha yar dalxiiska ha Hajaalu Hundisa back wax noocaas ah loo bixiyay een adoo dhowr xabo sagaare iyo waxba la keenay een iyo ha haybad dowa magaalada dhexdeedii oo loo tagay ha een magacyadaas marka jiray xamaaladii waa xanaaqay furkay toorta marka magacyan bay dhibsanaysa magacyan ay ku suura gal ma haydahay way soo kaceen jaamacadda Addis Ababa ee maxaa ka finfinne loo bedelay board weyn baa lagu dhigay boardkii waxay way ruqsadeen Addis Ababa University ku dhigeen ayar finfinne bay diidayaan Addis Ababa ay rabaan sababtoo ah finfinne oromaale af oromo way ma haa ee Addis Ababa na iyagaale marka ki weyna ee finfinne ku qorra waa rujiyeen banaanka la yimaadeen jirki dhaxaysay ku gubeen midki Addis Ababa oo ay ku soo qorteen oo manilix ugu sawiran yahay yaayir ku dhigsadeen baagi Hajaalu Hundisa loogu magac daray isagana way ka tuureen oo waxa u bixiyeen African Bank hata qof oromo ma soo gali karaa dhe bal iska daa magac loogu magac daray qof oroma ah oromadi ha qof oroma ah oromadi waa gadoodi oromadi iyagoo gadoosan waxa la yiraahdaa qurba joogti wala soo dhaweynaya ayo yaaban oo lala dirayo magacyadoodi iyo astaamahoodi oo dhan lala dirayo ya hadana waxa arkay axmaradii oo wada tamililix iyo tawadros iyo hayla silasi waa kuwi wax laga tabanayo kuwi wax laga tabanayo mid walba waxbu mid waxbu caan ku aha mililix wuxuu caan ku aha oo yiri marka aragtaan nin oroma oo foorara waxba hayeerina markuu madaxa kor u qaasay madaxa gooya kiiwa sideedaba qof oromo oo hadii uu madaxa kor u qaado madaxa hal gooyay ninkii ribo aha hayla silasena wakii ugu dambeeyay baarlamaanka Itoobiya markii shirki wuxuu ka qayb galay Geneva Convention waxa wax laga saxayay oo Itoobiya waxa ka saxayay ee qodobada maaragtay ee xuquuqul insaanka ka hadlahaya iyo wax ka soo saxayay moogtahay oo Itoobiya soo boqorkii dibarka Itoobiya ayuu ka qayb galay baarlamaanka Itoobiya ee markaa jiray uu u yimid oo isaga u sheegay waxyaalihii lagu soo heshiiyay markuu u sheegay oo wuxuu tusinaya yaani dadka ee maaragtay sida adduunku uu u adkeeyay ilaalinta xuquuqda bani aadamka iyo maaragtay xuquuqaha kale xayawaanka yararka oo kale baas wuxuu yiri saw magdal wan jalno wa in gaalay humno buur waxa laga wadaa in qof bini aadana la dilo waa dambi haduu rabo oromaba ha ahaade marka waa bahdilaad wey ha saw magdal wan jalno wa in gaalay humno buur waa hor gaalabay dhihi jiray marka aadana la dilo waa baarlamaankii waa wax duuban oo abtuna wiyaala marka waxa weeyo tahay in oromo uu ka dhigayo xayawaan ha ha qof ay aadamka aadamaha in la dilo waa la mamnuucay hadduu rabo oromo baa noqday hadiyad hadiyad
كوي منو عاس هابي سوهره ذي مركوتان دولة دوي وقلاتي كوي الوسو دوي على ما ذي يمريه أي وتين سدح لليد لها يا وتان أرمان محلو دي بان كوي إن أف أدي سببا فين فين جامعة فين فين يونيفرسيتي إن ليه هذا إن باقي كوي على برتناها أدي سببا إلا دي سايكد دل كي نكلا قوم مجا عرب هجالو هندسة إلا قوم مجا عدري أحمر ودي دو أفريقيا باق بالله بحنا يا بيلي هذين لباتوي حسد بمركة كدرتي أرمان أروما دواك عضي لكن ويران شاب بقولو كن أوقف أو هبايسان أو أحمارا أو سودن شركو أوويني هاي لبي تبن شركو أوويني هاي باتشوك تبقالة عدي سابا أو هبايينك اللي يهدو تروهين مساقن يالا هوا حنو عاسا كان ها وشوك أو هبايي أو مرخاتي مدون تاع أو عد اللو وذي أوكي هاي يا شوك تا قوالي ما يشوك تا مركا عرتكوا سيبا حي تري إن عيدان كشعب كان سمينينا لو بقولو قفن تيسو كانو شام بقولو كن بهبايي soo agaran ugu yaraan 14000 oo maxaa ku ilaahday ay ciidanka Eritrea ah oo ugu yaraan 4000 oo kamid ay tahay Sirdoonka iyo hay'adaha security ee dabagalka Eritrea ya magaalada Addis Ababa haadir ku amaaminaysa adu 14000 oo ciidan ah oo dalka Eritrea ka socda oo 4000 ay hay'adaha amaanka ka socdaan ayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia haadir ku ah iyaga dadka baara iyaga guriyaha baara iyaga amniga iyo security lagu aamina oo lagu kalsoon yahay marka waxyaalo badan ba jira watay ugu dambeyn jaamacu waan soo gabagabeynaa hadalka aan farinta ugu dambeysa ahmar salaas ma aron kara marka waa gardar garbuk ما أحمر والجوليسات، سيدا ما بقدر ترى قف أحمر وقدر إنه يشلون حقوق ذي كم غنيت بيسود على صدم بس، هاي دنا يودد كليهين ملكي ريال إنه يهين، كوا كلا أي مالجيهين أضامة. دولة دي أنا جرب كلام ما مغت. دولة دواء يجبا. أديا. دولة دواء يجبا. ما شرط الدولة كلا يجبا كبحسن ما شرطه عد والبا يجبا عليه يجبا ما يجبا بدلك ملكي دي كم غنيت تكره وكفر مروشي يا دي بقول نقطة واحد يبغى هذا كلا أي لي مادين ما شرط أنا وقرب سنين نقول استنلر وهجاك هذا ما سيها الجامعة ده وضيع القلب كان أنت صيام كسر قبل قبلنا الثاني وكلن دم به نبتقليه